wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga ee Soomaaliland ayaa maanta kulan la qaadatay gudida joogtada ee golaha wakiilada ayaa waxay digniin u dirtay dadka dhibaateynaya xawayanka duur joogta ah iyo goobaha xawayanka lagu xanaaneeyo ugu horrentii halkaas waxa ka hadlay gudoomiyaha gudida joogtada ah ee Soomaaliland hadalladiisina waxa kamid ahaa waxaan ugu yeeranay wasiirka deegaanka annagoo gudida joogtadana waxay dee hawsha golaha si wada muddada fasaxyada marka halkan waxaan raad baan maanta uga mahadcelinayna wasiirka iyo tiimka ay hoggaaminaysay waxaanu ka wada hadalnay dee hawlaha qaranka ay u hayaan warbixin fiican oo waafiyan runtii aad iyo aad wasiir suuri ay warbixin waafi ay naga siisay hawlaha deegaanka iyo tiimkooda hawsha ay qaranka u hayaan si fiican oo faahfaahsan ayaynu siiyey waanu uga mahadcelinaynaa sida ay waqtigiisu noo soo ajiibeen iyo warbixinta ayna siiyeenba waana hawl maalmeedka ee qaranka iyo waajibaadka ayay tahay si fiican waan soo afkaranay marka wasiirka ayaasna dhowr ereydii odhanaya dhanka kale halkaasi waxaa ka hadashay wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Soomaaliland hadalladeedina waxa ka mid ahaa waxaa jiray mid waraabad habka waraabad leh kiina waxa la sii digniin waraabad dambe hadaa in la tixgeliyo deegaankana way tahay deegaan la'aan waa nolol la'aan waxaanu ku noolahay waa deegaanka hawada aynu ku noolahay dhulka aynu socono badda aynu kalluunka ka cunayno hawraha dhirta xoolaha ee maanta inoo dareeriya beeraha aynu midhaha ka cunayno intuba deegaanka ku dhisan yihiin inaga hoos imaana hadacadu waxay ka imanayaan inta badan Puntland baa horta bacaha ugu badan imika ka soo gala waanay ka soo galeen xuduud furan waynu leenu waa aragtay badda waxa ka soo gala way yaryihiin waxay ku soo dhex qariyaan wax farabadan ay soo dejiyaan baa laga yaabaa inay ku soo dhex qariyaan containerada ku soo dhex qariyaan laakiin waxa meesha yaala waa ganacsatada weeye haddii aynay ganacsatadu jeebkooda la xanuunjin oo qofka sida la xanuunjin loo taakali maayo xanuunkaasa maanta jeebka ka maqan ganaaxa weeye problemku suuqii lagu ganaaxi lahaa ee markii hore hirgalay ee sida fiican u hirgalay ee gobol kasta ka hirgalay ee weliba hargeysa ka sii hirgalay dee wuu joogsan ganaaxaasi maanta ma jiro gobol kaliya oo kooranaya maanta waanu ganaaxnaa ma jiro dowladda hoose maanta kooranaysa ilaa sanaad ilaa ma sayla mid kooranaysa maanta waanu ganaaxnaa ma jirto taasina waa shaqo inoo wada taagidiisaanu wadnaayo dee inaad tagtaan oo qaarkiin waabay tageen soo arkeen xarun weyn baanu wadnaa xaruntaasi waa si wanaagsan bay usocotaa waa laga shaqeeyaa waxay doonaysaa xaruntuda wax kasta waayo xarun kale aasaasi ee dama dhib yara kumaankum lacaga ayaa imika haddadanay ku socotaa lacagtii oonaanu jamaalilaadna aanay bixine baynaga caawi tii soomaalilaadna ku soo daba jirta oo miisaaniyadda ay ku jirta marka waa wax imika aanu dareen asma cabdikariin axmed asmayn dhalacag star tv hargeysa